جروبية شرو أبسيجا دخالة وقوم بره محكمة ما تسيد هذا هذا محكمة ما تسيد يوم مركع عدين تيجي بعدين نسوي دعويان أنا يا مركع عدين ما هي صور لي جنازة محكمة تسي وريات هاي سؤالها وريون بعدين يجي ودين كرايسا نمكاسي نمكاسي كم بي شو كوي شو بندك تبي قال موسى نيك هو حقبت بدرو هو حقبت ذلك الجلي والله هنا نشرني بالله بس بيجات كل ده نسي على السمال لأنه كحري بل عدين مدتك وكوجلاق عن oo dadka aad kaga dhaadhicinaysid bal soo bandhiga jeedkiisu wax kale ma aha in marjinkiisa ay umada reer Muqdisho ogaato qaraankii ugu badnaayo qurbaha looga soo ururinayay ee raxweyntu ururinaysay ee hawiyuhu ururinayeen xisbiyada Soomaaliland dhamaantu waa Soomaaliland oo ognay sidaa oran karta marka qof aan kulmiyo codayn qaranimada Soomaaliya ku soo jeeda saas ku wixii karta tan reer daawii isugu yeel car haday xin yeleeyeen reer wadani daamiya soo dhex istaagaa ila cod baa ka doonayna xisbiga kulmiye tabaabashaha ugu weyn ee hadda uu galay iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee ummada ku qancinay marka la soo noqdo mid iyo laba waxaan baddu sheegi kartaa in dawadeel kula wacan wanaagsan waxa barbarkii fadhiya ee commissioner hore Cumar Godad oo haddana ka tirsan gudida ololaha ee xisbiga kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex Cumar markii hore soo dhawow markii xigta xisbigiina kulmiye hadda dad badan waxay leeyihiin xisbiga kulmiye campaignkii loo baahnaa ilaa hadda lagama hayo iyadoo la idinku xamalayna dhaqaaleyda siidayn waa arrimaha Cumar maxaa ka jiraa iyo campaignku uu socdaa dadka hadda wax kala doonayn campaignku uu socdaa waxa lagu campaign gareeyay xafiis lagu furayna waa dhaqaale su'aasha inta soo ka baxay way su'aasha taa ku xigta haddii ku diyo Cumar doorashadii 2024 maxaa isleedii kaga duwanay doorashadii 2017 madaxweynaha biixii ku guuleystay waxyaabo badan hakuka ku imiga wax la kala dooranaya Soomaaliland ma jiraysaa iyo jirmiis ayay ana waxaan nahay dadka qaranka difaacaya dadka xornimada jamhuuriyadda Soomaaliland mar labaad u halgamaya inay bohol ku dhacdo ka dagaalamaya doorashadan imiga iyo tii hore waa kala laba Soomaaliland cadaw badan bay yelatay dibeed iyo gudaba lagaga soo duulay Soomaaliland dalal shaheeyo la dagaalamaya ninka ka bixi karaya maanta u babac dhigay aad ogtahay waa Muuse Bixi Cabdi gudahiya kaga soo duulay shacabkii Soomaaliland baa Soomaaliland cad ku noqday baad u jeedaan haa demaye waxa weeyaan waad ogtahay wixii Soomaaliland gudaheega markii ay ka dagaalamaysay ee gobolka Soolo kale dadka reer Soomaaliland bay ahaayeen dad abaabulay dowladasha soo abaabuleen bay ahaayeen waxa weeyaan Soomaaliland maanta wax la kala dooranaya hadal aan ku soo koobo Soomaaliland ma jiraysaa iyo jirmeysaa cidda Soomaaliland way jiraysaa lana kulmiyo u codeynay cidda Soomaaliland ka hortimaadana waa cidda xisbiga mucaaradka wadani raacda Soomaaliland halkay ku dhacdo ilaa iyo horta Soomaal noqon maayo inda soo noqo inda lagu dooranayo wadani way ma laha Cumar ma arkayna ay kaadi Cumar dadka waxa dadku waxa ka baadi weydiisay habay horowkii qaaran ku dhawaaqay maxay ahay xisbiga wadani ujeedkiisu wax kale ma aha in marjinkiisa ay ummada reer Muqdisho ogaato qaraankii ugu badnaayo qurbaha looga soo ururinayay ee raxweyntu ururinaysay ee hawiyuhu ururinayeen ee cid kasta Soomaaliya warkaan ugu mahayna anaga haynayna dhageysaa dad hayna anaga deewal anaga ku jirno siyaasadda ku jirno xisbiga la dagaalamayse xisbiga iskoor imanaysan xogtiisa way adeymaha suweeda mas cadeyntoodii laga baahay way ururinayno kambe 400 iyo sabiyo gruubiya jiro absiyaga dagaalaha ugu hadal marka laga yimaado cadeyntii ma cadeyd ma siiday iyo markii cadeyntay baadanaysan soo dacweeyaan anaga marka cadeymahayga soo dhiganaad maxkamadda wariyay tahay su'aalaha wariyuhu baad aniga weydiin karaysa hadalada sheegi saacadayn baa loo baahan yahay nimankaasi nimanka kaambi soo kuu soo bandhigtay qaraan ma doonnaa marjin ko ogaa shacabka Soomaaliland ayuu u baaqay wixii ay shacabka Soomaaliland lagu taageeri karo ee dadka taageersan shacabka Soomaaliland uma jeedin Muqdisho u jeedin ee lacag helaan shacabka Soomaaliland intii reerkooga way ka qaaday Muqdisho way soo urursay lacagtii waa loo diray hudheelaha lagu shiray hudheelaha lagu shiray Mareykan baa loogu warkaamahayna hayna ka gudub su'aasha su'aal kale inuu weydiiyo sidaad Cumar isku xiri kartaa xisbiga kulmiye iyo Soomaaliland xisbiga kulmiye waa xisbiga xaakimka dalka xisbiyada dalkuna waa xisbiya siman oo tartamaya hadii xisbiyada Soomaaliland dhamaantu waa Soomaaliland oo ognay sidaad oran kartaa marka qof aan kulmiye codayn qaranimada Soomaaliland ku soo jeeda saas ku xiri kartaa waxa la isku xiri karaa xisbiga Soomaaliland nimada ka dhaba xisbiga Soomaaliland nimada curyaaminaya waxaanu ku xulayahay dalalka cadaw walaa Soomaaliland
وحاو كسود ولا وكدولة يا سياسة عدو كسود بلا وحاو قاطها وكسود على سياسة عدو كسود بلا وحو لسه فيها يا عدو كسود بلا لان سواش أنا أركز أنك يقول بس وانك لي يدي حس بيجات كل ده نسي عدو كسود بلا لانه كحري بل عضي مدتك كوكولاق عن أو دت كاد كده العين يصير بس صابن دكتور مركو رقم الله سو ما لا مكان لي دفاع عليه هو مايا مركو راه هش وكان هش يسكي جوش هاي يتو بي لا لا قلة إم يو هاي مده حلو سو قلة ورعد ما تبيحي هو مايا مرو البا مصر سوماليا دلالك كلا شهر كنا هاي مر بدن بنا رجنا مسؤولين تحسبي ذا معارض كا وقررنا مده سو ما لا دفاع سو ما لا كهله عرض عرو عرو كهله وربنت وهاي سوارك ده نبى مشرح مده حلو نبى دوني عرو كهله ما درك سومالان مصبحي يعرو لو كلا عدة مات سومالان أي ديكي سرعة شرح أحس بيك وقدنا وحاوبا قد عيدا ماذا قرأك سومالان سيقول لي رجلي داق حولاني وقيد دوال تالفت كده عيدا ماذا قرأك مركم وشرح يوتقيو دفاعي قرأك ميانو كشغيني محوك شغيني حيث ماذا كوي وفتش ذولي مالي كوب رهيركي سو سارو قعليبا حو سارو مالي كو سراكي شيء ذي أنا بلاك سو شيء ذي يقولي ميت كو مدح كيس تاعك ما نوين ما أنا كو أسعيد أقرن هين عيدا كلو خلاص ترنا يا عيدا كلو تو كيس ذي أنا بلو كيس تو بلو جيه سؤال كلو أرين ثام بلورك لو دل عين هذا لا عين أدو شيء ذي نسوم شرح لكن ما هينا ميل يقولي ديك كيس تاعك أنا كو ما هينا ورك ما هينا عمر ما هينا يا كيس تاعك مدح ماذا كيس تاعك ما هينا ورك ما كو عمر جودا دو شقيه يو بورثي تاعك يو مسبيعي سمال لنا تقال مين كو عرو دقالة ميو قرقي سجوغي بي حايا كو راك ديلي اي مدى حقا كيس تاقي ما انتنا رأي دامو يسوغي يا العرر حدا يحن يلي يهي رأي وداني دامو يسوغي حستاقا لا يرا عدبا قادونينا عمرو هدين هروق سعونا سياسيين فربضانا وحجرا لابوكو تدويتون مدحوين حديثي مدحوين بيح حدا نكسور جدا ميسان كسياسيين تاس ما حاد سلا يدي حدا نا ايكو معارض كمري واي اذا كرد ميكرا هدا تنس معاك وحبا قفكم مبدأوي يا هدو هالك سلوكه ما يخلو بتجيه خلاص بفر بحرية دي سعر سكالة لكن أنا واحد اللي مسوي اللي يبل اللي سياسة أنا واحد اللي قدي سوي أنا واحد اللي قدي مسوي تلفي عطك كل مية كوسا وبحكوسا نقول مرة لبعضنا دجاجة وين مخلد